dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in lama huraan ay tahay in si degdeg ah loo dhameystiro geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo haatan socda. Warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble uu halis ku yahay inuu sii adkeeyo geedi socodka doorashada, loona baahan yahay in si degdeg ah oo nabadi ku jirta loo xaliyo. Mareykanku waxa weli uu ka walwalsan yahay in doorashooyinku ay mar hore ay dib ugu dhaceen xilligii loo qorsheeyey, isla markaana uu dib u dhac kasta oo dheeraad ah uu kordhinayo suurtagalnimada ah dalku inuu cagaha ula galo rabshado. Annagu aynu ka duulaynay danta aan wadaagno si aan u hubino in geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya uu horey u socday, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay ka fogaadaan hadallada ama ficilada sii kicinaya khilaafkooda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka, isla markaana lagaga hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Mareykanka waxa ay ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto horumarinta qorshaha la dagaalanka argagixisada ee dalka, iyo in dowladda soo socota fursad loo siiyo inay daboosho baahiyaha dadka Soomaaliyeed.